deeqda raashinka ee lagu afurinayo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee degan magaalada Burco ayaa sanadkii saddexaad waxaa soo bixiyay qurbo joogta ee uu gudoomiyaha ka yahay Rashid Cabdillaahi Gaas. Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Keyse ee sidoo kale xogayaha guud Amiir Xuseen Xariire iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi. Deeqdan ayaa waxaa ka mahadnaqay odayaal madax dhaqameed ay ka mid ahaayeen Deeq Ismaaciil Mire Cabdillaahi Faarax, Caaqil Yaasiin Nadir iyo sidoo kale Cabdi Axmed Shide. Waxaana ammaan iyo bogaadin u direen guddidaasi soo abaabushay islamarkaasina ugu talagashay inay afuriyaan walaalahooda. Ayaanu mahadnaqnaa xil iska saaray inay sanad walba oo rabadaanna ay soo gasho ku afuriyaan dadkooda masaakiinta gobollada Hargeysa, Berbera, Togdheer iyo qaar kaloo badanba. Marka aad baan ugu mahadnaqanaa waxaase ka mid a guddoomiyaha madasha Rashiid Cabdillaahi Gaas, ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Keyse, xogayaha Amiir Xuseen Xariir, golaha fulinta Iskandar Cabdi Gamaame iyo howlwadeennada kaleba anoon idinkala reebayn rag iyo dumarba. Aad baan idiingu mahadnaqanaa, baan leenahay shukran calaa waajib, waxaa waajib u lahaydeen baad soo garateen. Marka nalkaa baxaya inuu sii iftiimo ayaanu jecel lahay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa beelweynta Abmusajaliyo ee qurbo joogta oo qorsheystay inay dadkooda ku afuriyaan gobollada waxay awoodaan usoo diraan. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, ilaahay baa mahad iska leh, idinna waa laydinka mahadnaqayaa. Waxaanse idin leenahay intaa ha ka daaline soo kordhin, oo haddii alla yidhaahdo dee dadku waa badan yahay, weligin ku soo xisaabtama oo intaa ayeenka badanba soo gaarsiiya, iyo mashaariic iyo howlo intaa ka badanba idinka bannaanka u jooga dadka idinka hawsh maxaan ku yidhaa maanta u xooga oo u xoolaa, waa inaad intaa ka sii kordhisaan umbaan. Halkan waxaan ka salaamayaa bahweynta hawshan soo fulisay ee beesha Muusedariyo. Inta aan muuqooda aqaanay iyo inta aan muuqooda aan garanayn, iyo aad baan dal iyo gudaba salaamayaa, qaas ahaan guddoomiyaha aad iyo aad baan u salaamayaa. ilaahay waxaan ka baryayaa hawshii aad soo fulisiin ee aad dadkiina jilicsan aad u soo fulisiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. ilaahayna wuynu ku dambi dhaafayaa, ilaahayna wuynu ku naxariisanayaa, aad iyo aadna waad u fiican tihiin. ilaahay waxaan ka baryayaa in risiq iyo mid dunyaba ilaahayna siiyo dadkiina sidaa ugu dadaala. Qurba joogta ugu horreeyay Rashiid Cabdillaahi Gaas, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xasan Keyse, waxaan idigu salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan waxaan idigu soo dhoweynaa dadka masaakiinta walaaladiina eed sanad walba afurisaan, ilaahay waxaan ku baryan halka ka soo saarteen mid khayr qabta, in ilaahay idigu soo bedelo, idiguna aad dadaashaan ood ku soo wax weyn u soo qabataan, anaguna waan idin soo salaamaynaa. Maxamed, waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin ugu dirayaa qurbo joogta ee kusoo deeqday raashinkan. waxaan leeyahay halkan kasoo saartan dadka qaba ilaahay inisi geliyo uu guddoomiyaha ka yahay Rashiid Cabdillaahi Gaas, Maxamed Cabdi Keyse, Iskandar Cabdi Gamaame, Maxamed Xuseen Xariir Xayid, Mr. Amiir, guddida sharafta leh guddoomiyaha Marwada Sheekh, Faysal Xuseen Xariir, Cabdi Axmed Shidi, guddoomiyaha gobolka Togdheer. waxaan leenahay hambalyo si wanaagsan baad yeesheen, waad afuriseen danyartii reer Sheekh Muuse. Maxamed Matan Gabalaax, Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.